kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aada ka joogto halkaniwaa dalmar niyuus kusoo dhowaada tibiinta wararkeenna xilligan qudobada ugu waaweyn ee aada ku daawan doontaan annaguna aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya

shabakadeenna hasamata t v iyo xilligan kusoo birbogeena you tub subskrib janalka farega baleelka leysar muuqaalada sheer gre oo weliba gaarsi daawadayaal iyo saaxiibo kale oada ku maadsantaynaa kamid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidan anay loobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikrada aad qabto inaad nagula wadaagto qeybta faallooyinka hoose ee markana muddooyinkii ugu dambeeyey kooxaha huwanta ah ayaa isgu dayeysay inay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan in dibu igu soo nooleeyaan wixii <mehran> -ti -uh -so ay ugu yeedhi jireen halganka hiil harti ka as oo hore ugu kala jaba jiidaha hore ee laasacaanood ka gadaal markii ciidamo badan oo ka kala yimid magaalooyin kala duwan ay dib isaga noqdeen isla markaana ay sheegeen in aysan qeybkasii noqon haynin dagaalada saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo ibbaxay xogawareedyo lagu kalsoonaan karo oo tilmaamaya in puntland ay huwanta ka aqbashee in mar kale ay ugu deeqaan ciidamo gaadiid dagaal iyo hub noocyadiisa kala duwan maadaama عفسي ده ودعي إذا ما تقرن كجمهوري ده سومالي اللي أنا هو انتو أي حد دافع إن قطيس لما ركنا أي كبدتني أنت مروري بالسوري سنكري أي ود السومالي لأن أنا سوف أنتي يا قرشياش حليق إن غنا غانا أي موجودي أي لا تلما إيين أيهن هو واحد من بدله يا مركا اللي جا حاله ده وقتي جا كان لوجروا عنفسه وكله لقول العلي أنت الأبوي إن كل نعباي قاضي كنانين أيهن كوان مرنا بالسوري سنكرين sidaa daraaddeed ayaa la tilmaamay in huwantu ay puntland ka dalbatay in ciidamada ay ku caawinayaan noqon doonaan kuwo wax badan u difaaca islamarkaana dhibaatooyinka qaybkood la fudaysado maadaama awoodda ciidamada qaranku ay tahay mid aan la holin karaahaynin sida warbaahinta iyo qeybo badan oo ka mid a bulshaduba ay sida saxdaa u aragto ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomalilan ayaa qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ujeedada saxda ee laga leeyahayay tahay in lagu dhammaystiro guud ahaan qorshayaasha heeganka ciidamada qaranka يا ديار قروغة تلابوين كسعونا يوحانا لا تلمامين ديني يكو اي كا اقبلين حبنا كمي دا قرادة يهو وانتو مدوين كان قودن بيه لا كسونا قادة شدة تلابوين كارن كان الاحريرا سوماري لان وحا يشاكتين اي دانين اي ساين اي ماشا كساوسن اس بربريا عد نعيا دان تلابوين كاي هاد دا عيدا ما دا قران كجمورية دا سوماري لانين ويهاي ميد inkastoo aan la caddaynay in puntland si dhaba ciidamadan ay ugu dirayso laasacaanood haddana waxaa la sheegay xooguhuna ay tilmaamayaan in deni u garaadka ugu laab qaboojiyoy inuu ka taageerayo la dagaalanka dhinacani somalilan ayaa hadda ka hor soo saartay digniino culus oo la socday dhinaca maamulka puntland ao kuwaasoo la xidhiidhay in tallaabooyinka puntland ay qaadiisa loo baahan yahay inay noqdaan kuwo markaasi laga fiirsado maadaama isbedel ahaan ay jiraan waxyaabo badan oo markan soo dadejinayo xaaladda taagan قرشة كستو قرن كل إياها يوم وغدان هو أنتو إنا إسكو ديان إنا إلا إما دان قرشة يالكاله أو أي كاكا ساريان هو دا قلسة هادا واحا موقان إياه إسكو ديقا ما اللوغة سو كاعيسان إياه دينا عبون تلانو إياها ميدو غسي داري عقا ودرايد كا عيدا ما دا قرن كا جمهورية دو وقت حاضر كان كواس أو لا ميسان في علا داي موجنا إياه نقون طوانان قوة مركاسي واح بدن بدلا سمالي لان واحا يدون إساني عقمرين دا باكوسم إساهو انتا ديقا ندا باريقا جمهورية دو سمالي لان waxaana markan huwanta dhankooda ay dareemayaan culayska iyo cadaadiska ka imanaya dhinaca somalilan iyaga oo ku andacoonaya in markaasi ay si toosa ula yimaadaan dhinacyo kale oo ka caawinaya dagaalkan iyo arrimihiisa sida muuqanaya awoodda somalilan ee ciidamada ayaa huwanta ku qasbaysa inay raadsadaan garabyo dhinacyo kala duwana ciidamada la tilmaamay inay puntland u dirayso gobolka soolda waxaa la sheegay in ay noqon doonaan a kuwa ilaaya hadda tiradooda aan la xadidin lana ogeyn

gobolka sool waxa uu qarka u saaran yahay dilaacidda dagaal dheeraada oo markaasi awood ahaan labada dhinac miduun u guuleysto somalilan waxay bidhaamisay in awooddeeda isugu geenayso sidii ay mar kale meesha uga saari lahayd wax kasta oo la xidhiidha damaaciyada kala duwan ee huwantay iyo waxyaabaha kale ee la halmaala waxana qaranku uu ku celceliyey in tallaabo kasta oo xilliga kale la qaadaya ay noqon doonto mid saameynteeda gaarkaa wadata islamarkaana dhalin doonto isbedello kala duwan قرشا سومالي لان حلقة كنا ايا اهين قودا هام بلا صواب جارو نغنقا قيادا بلا سوا حالة المامي يعني سبب الكارين عيادا نية اللاموين كاي هادا قاضيا ننتو كران كوجهة وجيها عصوب مركاسي وحو جيها يا سومالي لان وحا يدو نيسا ان نغنقا قيادا لما استرطو أقول أنا بدنا عيادة خرى جديدة وحنا موقعنا يا إنت لابوي إنك حتى يقعد سايحين كواري ما هنسود الدجنيا. إذا كسوت دوبه هدي أبنتنا مركلة كسوة بيرتا.

أفينك عيدك بوليس كصومالية ضيّت المامين عيدا ماذا بوليس كوسوماليه هيجن للقليسي يوجو تان وجبات شقيه ساحدة فاسوى هو جدا كل دوان بولشده أنا كل إن عرما حتى أنا يمك أكون صغيرا ضفالة الفارح يبرع كل دوان بولشده سلمارك أنا فكرة ذي عادي فضل جوك على كحين يقيماك ماذا بولشده أو شيء جاي إنك تلا أفينك يا واحد وتل ما مين عيد ماذا بوليس كدولة الصومال هي كرة جوجان شخصية ذي كم إذا هاكو حل أو مركز كم قن قعنت عيد ماذا وحنا وتل ما مين باريتان كسعودا وسيدك دقوس وصار دانا لأن عكلا واحد وتل ما مين عيد ماذا بوليس كوا القلا ذي كف اللي كم إذا دقوين كلا دوين قبل كم نادر إن أيهين كوا الله قط لقى لك كورت جدا خطرها كوعها وبيسن ما دام اللي باتوين كلا دوين الدورة أو مركز ميلها سيل الدنيا إن لقى قبتو أي جيران ضد ولا تلمامين يكون جول السنة رنتني يجوان كده. سيدا موقانا يا بوليس كو سماليا دا يدقنينو دراي عيد كستا او سمعي نيسا فعلاان هبوناين كانا كفو كان شاحا داقن كا يقودا هام بدين تا وحانا او بوليس كو شاقين تلابا ولي أنا قادي ياي نقون تون يا داقنقا قحل لغاني افينك عيدا كا بوليس كو سماليا دا شان لعاد فتاح يا واحو تلمامي ين بوليس كو يا هاي مدمر ولي بو تاقن واديكي دا بلشد قيبية دا كلا دوان قودا هان شاقوين كلا قبان ايهين kuwo dalka iyo dadka loogu adeegayo sidaa daraaddeedna la doonayay in loo fahmo xarumahan maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ka bedelan wakhtiyada kale sida hadda muuqanaya waxaa jira tallaabooyin kala duwan oo la doonaya in waktixadirka la qaado kuwaasoo loo geynayo dhinacyo kale kuwaasoona ka badan marka la eega dhinacani waxaana jira waxyaabo badan oo noqon kara kuwo aad ku wanaagsan tahay marka loo eega xilligani in badan oo kamid a dadka arrimahan aadkeendhaha ula socda ayaa sheegay in booliiska soomaaliyeed ay qaadeen tallaabooyin bogaadin iyo hambalyo mudan taasoo la xidhiidha in dhibaatooyin bolshada dhexdeeda taagna ay ka hortageen sidoo kale tallaabada booliisku uu qaaday ayaa la tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in ciidamada boolisku ay ka warqabaan bulshada dhexdeeda islamarkaana ay ka ogyihiin xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo xilliyada qaarkood ee ay noqoneysay arrintu taasoo markii horeba ahayd mid aan habbooneyn si kastaba ha noqotay booliska soomaaliya ayaa ku anjabay in cid kasta oo abuurta ficilo dadka bulshada dhexdeeda kala geynaya laga qaadi doono tallaabo cid kastaoo lagu arko meel dhibaato ka dhacdeyna in aiyaduna tahay mid kale oo taasi la mida afayeenka aya hadalkiisa kusoo gabagabeeyey booliiska soomaaliyeed inuu u taagan yahay qabashada bulshada qeybaheeda kala duwan waxaana suuragal ahayd in xaaladuhu mararka qaar ay yimaanayeen dhinacyadaasi waagagadawado guud ahaana tabinta wararka delmar news xilligan weynageynta dib kaga soo birbogeyna youtube hadlan subskriybd janalka fraga mbaleelka le igsaar muuqaalo shaer gre oo sii gaadhsii daawadayaal iyo khiyaar kale ood ku maadsan tahay inaad ka mid tahay jadugtada halkan kuwa ugu xidhan dalmar newsna mar waliba ka mid noqo saaxiibadiisa nabadgelyo